daawadayaal aad baan u mahadsantiin, aadna waad idin salaamayaa. Waan ka xumahay inaan khadka ka baxay, ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ba qoraxay web t v oo si life idinkaga imanaysa dalka Sweden, caasimadiisa Stockholm. Buqra isiyaasu markii la dilay bay inoo maraysay sheekadu buqraxay salaasi inuu la wareegay 2 iyo 4 sanana inuu waddanka haystay. 2 iyo 4 sano 1974 in xukunka xoog looga qaaday. Marka xukunka xoog looga qaadayo, waxaa la laayay awlaadiisii wixii faamiligiisa kasoo jeeday, ilmo yar hadduu ahaa, 1 sano hadduu jiray, hadduu duq gaboobay ahaa, haddii eheladiisa xataa xaasaskiisa waxay ehel la wadaageen, waa la gumaaday si aynan dib u soo noqonin boqortooyadii xayla salaasi. Daawadayaal, mingista xayla maryan waddanka xilligan markuu qabsaday isna imisu haystay 1974 ilaa 1991. Waad ogtihiin isagu gumaadkii noocaasaa waa uu ka badbaaday, waddanka uu ka baxay, faamiligiisi uu la baxay. Waxaa qabsaday Mella Sanaawi iyo gruubkiisii oo ahaa gruubkii keliya tarisnimo ugu xumaa nolosha Itoobiya inta soo martay. Wax Mella Sanaawi ka xumaa wax la mida mooye ma uuna soo marin. Mellas wuxuu ahaa nin keliya talisa, nin dulli ah, nin aad u xun buu ahaa. Isla mar ahaanta Mellas hanka ku jiray wuxuu ahaa inuu ummadda Soomaaliyeed Itoobiya ka dhiga dib oo la wareego oo qabsado. Mellas Sanaawi waad ogtihiin 2012 ilaa 1991 isna 20 sano buuru haysa, 1 iyo 20 sano haysa, mise waa 2 iyo 20 sano. Daawadayaal, Itoobiya waddankeenna intaasoo dhib ah markaynu isla soo marnay, hadda ninka uu jooga uu yahay xayla maryan dhisali oo ah ra-iisul wasaarahan uu buuxo maqaarsaarka. Itoobiya intaasoo dhan kuma laydin gudaha dalka Soomaaliya wanaag, ma ayna ku seexanin nabadgelyo, mana aynan aad baan idiin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay Axmed Xuseen. Walaalayaal, intaasoo dhan iyadoo jirto, Itoobiya weligeed waddankeena mayna hurdo kuladin, mana ayna nabadgelyo u seexanin. Waxaa la dhahaa dadka nabadgelyada qofka bini aadanka waxa weeyaan goosh. Waddankeena Itoobiya mayna iska seexanin, bartaa intay seexatay hurdo kuma lidin iyadoon cabsanayn. Mar walba waxaa kacayay jiilal halgamaya, dhiiggoodana u hubeeyey dadkan inaan la gumaysanin oo la dulaysanin. Haddii aan halgamadaasu soo socon lahayn, maxaa dhici lahaa? Waxaa isweydiinta leh waa halgankaasu, haddii aanan halganka aynu gumaystayaasha isdaba jooga intaasoo halgan Axmed Guuray, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan 4 iyo 6 Nasrullah 77 ONLF waxaasoo dhan haddii aanay jir lahayn, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahayd inaan ku milanno dadka kristanka reer Itoobiya. Waxaa dhici lahayd in dadka afkeena la bedelo. Waxaa dhici lahayd in arageena isbedelo. Waxaa dhici lahayd gabdheena inay guursadaan, gabdhahoodana guursadaan, ilmaheena waqtigaas awowyaasheen iyo historigeeniina ilowno. Waxaa dhici lahayd in badda Soomaaliya iyo gobolka Soomaaliya raaskambooni min raas casayr in la qabsado. Waa se Itoobiya ku fikirayso waqtigan calaa xaaligii aan taagana. Waxaa weeyaan si kastaba ha ahaato, nooc kastaba ha u dhacday, waxaa jirtay halgan ama daraawiish haato, Axmed Guuray haato, Fariin Lixdan haato, waxaasoo dhan Soomaali qeybay ka ahay. Ilaahay
dhiiggo janna firdowsaha ka waraabiyo dhiiggoodana ha ku geeyo jannada iyo kuwii inoo soo huray naftooda mar kastana cadowga xabadda la hortaagnaa waan u ducaynaynaa kuwa booskoodii gabayna allaha soo hadeeyaan leena daawadayaasha sharafta lahow gumaysiga aaba siiniya hadda xaguu maraya hadda waqtigan maantii la jooga xaguu maraya mase aaminsantiin in ay itoobiya intay jirto oo itoobiya ahaato oy sideedii u taagnaato u baqbaqlayso ay dadkii halkaa kaga taagnaan jirtay ay sidii ugaga taagnaan doonto neebeeb ma dhacayso taas ma dhici doonto sababtaynu dhacaynin baa rabaa inaad iin sharaxo waxaa weeye in itoobiya ragga la halgamayey ee la dagaalamayey soomaalidu waxay ku maamaadaa hebelow intaad iga hoos wareegeysaan intaad iga hor wareegeysaanna waan ka hoos wareegay itoobiya geesiyaashii la halgamayey dhiiggooda hibeeyey xabadda la hortaagnaa naftooda iyagoo dhimanaya aan cabsanin dhinaca kale waxay ka wadeen abaabul iyo kicin ah qoomiyadaha la gumaysto cid kastaba hau dhashaan waxay ku guulaysatay maanta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeene inay dhammaan indhaha u furto shacabyowga ama dadyowga la gumaysto oo ku hoos nool dulmiga ama gumaysiga aaba siini cid kasta oo maanta gumaysiga itoobiya ku hoos jirtay waxay qaateen qoriga waxay yeesheen siyaasiyiin iyo geesiyaal waxay yeesheen jaaliyado iyo kuwa caalamka hor dhigaya dhibaatada iyo dadka la usduugi jiray waxaad ogtihiin halgamayaal ama walaalayaal ama dulmanayaal ama daba dhirif cid walba oo idaawanaysa ku walba siisa un la hadlay waxaad ogtihiin inay itoobiya dadka iska gowrici jirtay boqolaal kumanaan malaayiin meela lagu rogi jiray cidna ayna ogeyn maxaa hadda maanta u kacday bulshada la gumaysto aqoonyahanaa u kacay geesiyaa u kacay dhalinyaro u kacday ururra dhalinyaro jaaliyado ama reer ogaadeeniya soomaalida ogaadeeniya ha noqoto ama oromiya ha noqoto binishaangul siidaamo cid kasta oo kasoo horjeeda gambeella cid kasoo itoobiya gumaysato axmaara qolo kasta waxaa u kacay jaaliyado yeesheen waxay yeesheen dhalinyaro xuquuqdooda u doodaysa waxay yeesheen halgamo hubaysan oo qoriga wada waxay yeesheen kuwa baarlamaanka iyo adduunka garaacaya waad ogtihiin bruxel shirarka bruxel ka dhacaya rag baa hogaaminaya oo qolo walba ka hadlaya dhibaatadooda haye intaasoo dhan qoriga qaadatay nolosheed kama dhicin mudaharaadkii sanadkan ka dhacay itoobiya noloshii ma soo marin ama bandow ha soo rogto ama cuna qabatayna ha keento walla wuxuu yidhi curaafaysatay faalnin dhigaha iga kaa celiy itoobiya maanta way jabtay si ha jabta hal qolaan rabaa inaan caawa digniin u diro soomaalidu waxay dhahdaa hilibkaagu hadu xumado iskama jaro qolada digniintaan u diraya waxaa weeyaan dabadhilifka iska noolayaasha kuwa cadowga u sacabatumay waxaa weeyaan qoliyahaas waxaan leeyahay ilaahay horta idin soo hadeeyo ilaahay baan idiin baryaynaa waa kow ta kale labaad waxay soomaalidu ku maamaadaa caanadaataba dabadoodaa la qabtaa duweelka caanuhu dhaco waxaa la qabtaa dabadiis waxaa weeyaan isdaba qabta waxaad arkaysaa oo daawadow xaqiiqa oo wallaahi ublaahi qof itoobiya ayna koob shaaha siinin oo ay aabihii dishay oo ay hooyadii xidhan tahay qaar oo qori wada oo naagtiisii xidhan tahay bal hadda waxaan maqli jiray ilaahay bahda
iyo damiirka ba kaa qaad waxaad arkaa xulmo jir waxaad arkaysaa qof nin qoriyo Itoobiya u wada oo gaban yar oo caana wadata soo jaajuusayo soo qabanayo naagtiisa xabsiga ku jirta bal taas waxay naag watahay ba isweydiin waxaad arkaysaa nin aabihii la dilay walaalihiina la dilay oo jaajuuso Itoobiya daba socda wuxuu ka helana ma jiro bal haddaan dhinac kale haddaynu u dhigno adduunku jaajuus wuu leeyahay laakiin waa jaajuus noocee waa jaajuus noloshiisa la kafaalo qaato waa jaajuus wuxuu soo sheego wax weyn ku bedesha dadku markay jaajuus yihiin guryahooda iyo aqaladooda kama baadhaan meelo kale aadaan wax weyn bay adduunka kaga bedeshaan waa jaajuus noloshiisa hadduu wixii loo diray soo hela la badbaadiyo oo meel la geeyo waxaan la yaabanahay dadka jaajuuska Itoobiya waa ma isweydiiyeen waa midda aqliga bini aadanka weli geli leh dadkaasu maxaan odhan karnaa marka waxaan dhihi karnaa dhowr xaalada kow waa dad masaakiina oo aqli gaaba oo jaahiliin ah oo aan wax baranin oo maalinkay dhasheen gumaysi ku dhex dhashay dhinaca kale qabiil iyo qabyaalad keli a ku barbaar dhaqamadaasaan hore idinku soo sheegay Itoobiya laga dhexlaa waxay tahay dadka isku dirtaa waxay isku diraysaa labada qof ee walaalaha mid boqori bay u dhiibi waxay dhihi kanow adaa saxan kanowna adaa saxan waxay baratay dhaqanka soomaalida ee ah qabyaaladda ee reeraha ku salaysa Itoobiya waa boontiga keliya oo ay soomaali kaga guuleysatay ama kaga faa'iidaysatay inay qabiil ka shay dhaadhan yihiin waxaa kaloo sir qarsoonahayd oo meesha ka soo baxday oo hadda Itoobiya inuguba dhiiri gelisay dadka soomaalidu waxay ahayn dad geesiyaala laga cabsado aada iyo aadna u karti badan hadda waxay noqdeen dadkii soomaaliyeed dad daciif ah waxaa ilaan kartida iyo banaan joog waxayba ahayd markaan dowladda lahayn waxay noqdeen dad aada wax bahdila u dhega nugulba war ilaahay baan ku dhaarshay see nin aabbihaa dilay aad kabaha ugu qaadi kartaa bal waa su-aali war see nin xaaskaagii u xidhan tahay aad jaajuus ugu noqon kartaa soo ma aha inuu kii aabaha dilay intaad qori qaatay laanigaba haddaan aabaha dilo xataa gacanta kaga dhacdo waad ugu soo ordilahay leegama kaa kareen xataa haddii lagu dhaho laba magood iyo toban magood baa lagu siiyay laakiin walla iyo bille gaalni wuu dili wuu dhihi axmaarni wuu dili haddii la dhaho axmaarka yara sakaraadkii ee dhuuban ninkaa xuna tikrayga aabaha dilaan waalka uusa xataa qori haysanin walla wuu dili taasba taamilis weydii intii baa laynagu fahmay midda kale qofku meeshu ficil lahaan jiray ee uu dabadhilif nimada bal hadde dabadhilif ah laakiin ilaahay inuu ficilkii wax ka qaaday dadkii soomaaliyeed ma lays weydii qofku wuxuu noqonayaa qof eberkiisa waa la dili kabuhu sii qaaday waa la ran wuu sii socdaa war waxaan maqli jiray baasha baalaleyda la dhaho bahal yaryar waxaa jirta markuu roobku da oo soo baxay dhamarar kalena waan sheegay dab baa la shidi oo dababka baadiya laga shita dadka reer baadiyuhu dabkay kulaaxaan waxay dhihiin nuurkiiba halkan ka dilaacay waxaad arki buuro dhan hadda meel sa iyada u tuure oo baalaley gubatee tii horea gubanta kale way soo socotaa tii kalea gubanta kale way soo socotaa dee waa xayawaan aqli ay kaga joogto oy dhahdo kuwii kale ku gubtay ma jiro dadka soomaalida ma isweydiiyeen baalaleyda miyay dhaamaan idinkaa su-aasha idin weydiinaya daawadow adaanku weydiinayaa su-aashaas soomaalidu baalaleyda maxay kaga duwantay markii wax yar oo damiir leh ama damiir wadaniyadeed leh ama ilaahay kartisiya markii laga reebo baalaleydan dabka iskaga socota ee tii hore gubatay haddana sii gubanaysa iyo soomaalidu maxay ku kala duwan yihiin waa qofka dabadhilifka soomaaliya oo dhan yaana dhihin waxba waxay kula duwan yihiin ma jiro daawadayaal haddii uu gumaysi gumaysi yahay haddii uu boqolaal qof oo keenada hoos dhigatay dilay
haddaad ogtahay hal mar inaad dhiman, maxaa sababta gumaysiga aad kabaha ugu qaadi ilaa haddaad dhimato ka fiicid? Haddaad geesi ilaahay ma xilaa la yidhi xabad sanka ka geliso oo aad ka dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa weligaaba inaadan dhiman. Intaad ogeydeen baa asxaabihii intaasoo seefood kuway ku dhacday baa sariir ku dul nafbax. Waagaa xabadna lama isticmaali jirin, seef iyo waran baa la isticmaali jiray. Haye waaba adoo qori haysta adduun casriya jooga, hawd kaagiile, dhul kaagiile. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee gumaysiga aaba siinaya oo waqtiga dheeraa ee aynu kasoo bilaabayna intii aan la jaanqaadnay ee gumaysiga inagu bilowday mililikhii koowaad, mililikhii labaad, mingista xayla maryan, siyaasu ma xididaysanin, waqti ma gaadhin, xayla salaase, mingista xayla maryan, malla sanaawi, cawarkan hadda jooga, dhasale, intaasoo dhan aynu halganka kula jirnay ma dhammaanin, laakiin wuu sii daba yaryahay. Maanta waxaynu helay saaxiibo halganka inala gala. Maanta waxaynu helay dad aan dib dambe u yeelaynin keenada gumaysiga. Maanta waxaynu helay ummad casri gaadhay oo baraarugtay. War qarnigee la isgumaystaa? Waa su'aale. Qarnigee la isgumaystaa oo gabdho yar xabsiyada lagu kufsadaa oo wiilal yaryar oo noloshoodii u cusubtaa oon waxba baranin surka xadhig laga geliyaa, oo hooyooyin cad ah oo waqtigii la xanaaneyn jiray jooga jeelasha ku dhintaan. Waqtigee la joogaa? Waa 2030 baa lagu dhowyahay, waa lagu dhowyahay 2020. Maxaa ka haray 18-ka? Waxba kama ah. Waqtigee marka aad gumaysid noocaasa yeesha? Waqtigan maanta ah ma waqti gumaysi la yeelaa? Aad ogtihiin waxaa jira dad ilaa 4-6-kii ilaa iyo maanta aan gudihii ogaadeen iyo arag, dadkii aabayaasha soo halgami jireen, awooyaasha soo halgami jireen, halganka iyagu kusoo jiray sidii bay ugu jiraan. Dhinaca kale, mar walba lama waayi jirin dad daba dhilifa, ilaa asxaabihii bay jiri jireen, munaafiqiin bay ahaan jireen, waxay la socon jireen asxaabta xataa iyaga oo munaafiqiin ah, cadowga iyo gaaladii la jiri jireen. Si kastaba ha ahaato, waxau yidhi gumaysigu kala xun, waayo gumaystayaasha bini'aadantinimada yaqaana waxay kuu badbaadiyeen ciyaalka, waxaad ka heshaaba qof xanuunsan bay kuu badbaadiyeen. Maxaadse gumaysiga aaba siinaya? Maxaad saga ka heli? Waxaad ka heli aydis, gaajo, dhac, kufsi, xidhxidh, dil, jir dil naxariistara, dil waxshinimo ah, waxaasoo dhan baa laga helaa. Ilmaha gabdhaha 7 jirka ama dhaafaan. Markasta waxaad arki dad jabhada wadaniga xoreynta ogadeenaya, aflagaadeenaya ama dhahayo oon lafmay wax la qaybsatay Itoobiya. Jabhadu way mayal adagta, mayal adaygeeda sharaf bay ku leedahay. Tusaale haddaan idiin soo qaato ururkii Al-Ittixaad oo markii hore xoog lahaa Itoobiya la dagaalamay, baa markay soo tabar yareeyeen waqtigoodii iyo interestigii dhammaaday bay Itoobiya waxawday. Waxaa lagu yidhi dadka qur-aanka u dhigo iska jooga hayay dhaheen, tii bay ku badbaadi waayeen, tii yay ku badbaadi waayeen, hogaamiyahoodii baa qaxoontii noqday, isagii baa lasoo eriyaday. Xaggey joogta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo garaadkeedu ka sarreeyo, ma qaadan kartaa soor quureed? Waxaa la xoolo quureed waa la qaataa, soor quureed salama qaata, waa maya. Tusaale ahaan, dad fara badana waxaad arkaysaa ku mashquulaya shirkii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeeniya ay soo gashay ee wiiggii hore soo xirmay, shirkaas oo isaguna guul kusoo dhammaaday, qodobo muhiimu kasoo baxeen, farxad, yididiilo hor leh, kalgacal, ciidanka qaybka kasida ka qayb galeen, kadka kaga jireen, madaxda caalamku isu timid, guulo waaweyn laga soo hoyay. Halgankan wuu socon meehe, wuu socon ilaa uu ka gaaro yoolkiisii uu higsanay
dadka qaar way dhiman, qaar tareenkii ka dhici, qaar way soo kici. Laakiin waxaan idin sheegayaa kaas isaga laftiisu guushi u weynayd baa laga gaa. Oo sababtu tahay mar haddaad dadkaagii u halgankaagii xididayst, mar haddaad shacabkaagi gacanta ku hayso, ma waxaad leedihiin dadka la gumaysto qofiyuuna taraarixin, way taraaraxayaan. Cadowgu dadkan dadkeenna waxaa lagu gumaystaa ko kiish qabandiya maa shub qabandiya. Waa dad waxbarashadii lagala dagaalamay, waa dad aan nolol arag, waa dad cunto calooshooda gaadho weligood cun, waa dad aan habeen naxariis arag. Adduunkaba lama haystaanba, adduunka dayaxa la degay. Dadkeennii meeshay ku nool yihiinba waxay ku nool yihiin guri xabsi dusha ka qafilan. Dadka dhan ee dhigaysanba xataa xabsi ku jira. Ilaahay bay igu og, dadkeenna xabsi bay ku jiraan. Hooyooyinkeen waxaad arki hooyo lix wiilay dhashay, lixdiiba laga dilo cilla fadhida. Gabdhaheedi xabsiga la geliyay, ama afar wiil iyo afar gabdhooday lahay hal ka joogto, halkaasuna xabsi ku jirto. War ma waxaasa wax loo adkaysan karaa? Itoobiya marka way cadceedsatay, gobolkeedii baa dhacay, way duntay. Wallaahi inayna Itoobiya sii jiri doonin odayaasha boqol jirada ah kasoo cararahaya. Hadduu cid wuxuu yidhi haddaad hebelo wax tari lahay gurigaaga hagaajiso, wadaadada boqol iyo dhowr jirada, boqol iyo toban jirada gaadhaya yaa kasoo cararay oo gaajiya silic lasoo cararayo Soomaalida usoo dawanay. Dadka qurba joogta ah ama dibadaha jooga waxaan leeyahay dadkaas baaba'aya ee rogmanaya Ilaahay wuu idin baday, hadduu Ilaahay halkaa idinka soo saaray intii Ilaahay kasoo saaray inta kale u gargaar. Walow aan dadkeennii waxba loo qaban karin waxaan ka oo idin sheegayaa waxaa iyaduna mar walba aad tusaale kusoo qaadataan. Hadday dhulkii Soomaaliyeed abaar ka dhacday oo meel ay joogtaba Soomaali ay abaartii ugu xumayd ay sanadkan ku dhacday, dadkii Soomaaliyeed nolosha la gaarsiinayay waad arkaysaan, habeen iyo maalin madaxweynahooda la u gurmada, isagii baa u gurmanayay, ra-iisul wasaarihii baa u gurmanayay, waxaa u gurmanaya raggii ahaa sheekhyadii baa u gurmanaya, dadkii Soomaaliyeed caalamka dhan baa loo gurmay. Waayo ninku hadduu qofka bini-aadamka gurigiisa dhibaatada ka jirta hadduu sheego uu dowlad leeyahay, adduunku usoo gurmay. Ninka aan dowlad lahayn maxaa ku dhacay? Marka uu rogmado yuu qof qofka carari kara ama baabuur socda arko, yuu meesha dadka laga caawinaya tegi. Waa arrimaha mar walba walbahaarka keenaysa. Nin dal leh oo dal haysta waa loo gurmay. Caanihii, saliidii, raashinkii waa loo geynaya, waa la caawinaya. Dadkanaga loo soo carara afar iyo labaatan saac baa la dhihi, afar iyo labaatan saac dadkii wax lagu gaarsiin. Soomaalida waxay ku maamaaday naf maxay qadaberibaas. Kuwa aan ciduba u gurmanaynin ee intii booyad biyo lagu qaado oo meel boora saa loo dhowuu laga siiya laba sawir la isku dhajiyo, laleeyahay banqibaa u dilaacay ee xataa laga cabinaynin ee xataa sunta loogu darayo ee qofkii cabba uu dhimanayo silaha dad hal saac kadib. Yaa umaqan Soomaaliya, yaa umaqan dadka waddanka dhashow, yaa umaqan taasa isweydiin. Waxa weeye wuxuu yidhi waxay tarawda dadkii luqunta hoogaamin jiray soo hankoogsaday dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa halganka maanta socda uu guuleysan, Itoobiya way duntay mana soo noqon doonto ilbugtay ku bikaaxsi. Laakiin damir laawe waa hoogiisa ma u jecla, laakiin dooroonana waa farxaddii. Waa qofka geesiga, waa ka halgamayay, waa ka afka, waa ka adinka, waa ka qoriga, waa ka hantida, waa kan dalkiisa dembi ka geli. Intaasoo dhanba waa farxaddood. Laakiin qofka hadduu dembiile yahay oo waxaad arki qof iska caytamay oo Itoobiya u hiilnay, waxaa la yidhi adoon ciidankaagaba la rabin oodo culus qaaday oo yaa ku dirsaday Itoobiya kuma oga, kuma taqaano. Raggaas ay qori u dhiibtay way ku shaqaysataa. Kaas markay yoolkeeda ka gaadho oo ay dadkiisii ku dirto oo ay isagana meel bannaan dhigto, berri bay tuurtaa, mid hor leh haddana keentaa.
markay keenta kaas maxay samaynaysaa haddakii meel uu ciirsan kala mar ilaahay caradoo dhan kaa xixilbaay yaa lagu habaara qofka la necab yaalay dadkiisii buu laayay dalkiisii buu eed ka galay gumaad buu sameeyey waa dhiig islaanqabe waa dabadhilif waa jaajuus yoolkii ilaahay waa ol reer kaarkii waa la marsado kaas marka maxaa etoobiya ka samayn waqtigeedii ku gaadhaysaa way ka tuuri meesha ku kale oo socda oo taagan oo arkaya kii wixii ku dhacay hadda indhiis ku arkaa yaa haddana meeshii la keeni intii in la-eg buu samayn isagana waa laga takhallus warheedhe soo ma xishootaan si aqligiinu ma shaqeeya miya bini aadamka aqliga maxaa loo siiyey aqliga waxaa loo siiyey bini aadamka inuu aqligiisa shaqeeyo inuu wax fahmo markii wadadii kii kaa horreeyay uu maray waadarkiis kii kasii horreeyay tuu marayna waadarkiis haye adiguse bal haddaabad iska silicsan tahay oo aad meesha dhuuni qaataba tahay dhuunigaaga iska qaado laakiin dadkaaga gumaadka ka da dadkaaga dhibaatada ka da tusaalaha kale nin baa wuxuu ka tegay qurbaha markaas wuxuu tegay hoteel nagob la dho waxaa ku dishay biyo la-aan oon wuxuu musquliihii ku galo weysi bu waay si war ilmaada rayaalo wayn biyihii qulqulayay saale war tiifiiga ka cab tiifiiga dadka etoobiya qurbaha jooga ee tegahayow ee si kaarka looga gubo tigidhada loo soo dirayo dhowr xaalad kulle isugu jirtaan qof isyiri meesha iska soo arag qof aan weligiiba shaqaysanin oo cayr qaadan jiray oo waxna baranin oo naagtiisii eriday oo ama ninkeedii eriyay oo iska silicsa qof oo meel kusoo qayro oo layijiga qaad baa yaalo de qaad bilaasha iska yaal bilaash meel laakiin qaad baa ka baxa oo meeshaa tago lagu yii qaadka waa lagaa bixi iyo qof markuu soo arkay walbahaaray oo dhibaatadii ka shekeeya soo noqdo iyagana waxaan dhihi lahaa cadowa ka xishooda ha u tegini saasaan odhan lahaa cadowa aad u tegaysaan ka xishooda karaamadiina sharaftiina maani waxaad soo cuntay waxba kuuma tarayso walaalayaal iyo daawadayaal dhammaantii waan idin salaamay meel kasta ood caalamka ka joogtaan si gaara dadka ku xidhan qoraxay web t v meel kasta caalamka ka joogtaan waad salaamintii waxaan ka codsanaya inaad dhammaantiin barnaamijka aad sheer dhahdaan si dad fara badan noogala qayb qaataan insha allahu bilbilahi kariim mar walba tusaalaha iyo agtiyada iyo wixii warbixina etoobiya ka hayno inaan idinla wadaagno waan jecelahay annaka oo waqtiga naga gelina inaan wax kasta soo ogaano asxaabtanadoo joogta inaan maxaan ku dhahaaye idinkan idinla wadaagno waa mid aan waajib taas nagu ah waxaa kale oo aan rabaa si gaaban inaan ayadana aad u ogaataan etoobiya kala burbur iyo kala yaac iyo kala shaki intaba uu ku dhacay etoobiya gabalkeedii baa dhacay gabalkeedii kanax ku farax ku qosol gabalkeedii baa dhacay etoobiya waxaa weeyaan daawadayaal markasta bulsho weynta soomaaliyeed etoobiya nolol lama rabto waxay rabtaa inay dhulkeenna waa 84 milyan aan xeeb lahayn ay eritreya oo dowladiya ay ka goosatay ay nolosheedii u diiday xeebihii ka dhexayn jiray waa xeebta casab ee etoobiya ku dhaaran jirtay eritreya iska soo celisay way iska soo cayrisay way iska difaacday soomaali weyn baa la haweysanaya wuxuu yidhi walle meeshii aar fadhiisan jiray dawac fadhiisa soomaali weyn baa waxaa lagu hamiyayaa dhulkeedii in la qaato yaase u fududaynaya waxaa u fududaynaya dabadhilif iyo qabyaaladayste iyo dhuuni qaate yaa u fududaynaya daawadayaal etoobiyadii heerka ahayd iyaguna waxaan halkan ooga hambalyeynaynaa mar kasta dadka reer oromiya ee iyaguna geesiyada geesinimada muujinaya waxaan leenahay la dagaalama
فرتن إيش شن المليون باتينا كتخلص ويانو يوحي شاكتبه أنا غن جربان إنه كسينينا أول لو ولد قالمين وكسور كني إثيوبيا رورتنا هنا حسوق ضو كيالي منه قبل أنا يكف سنة سكيالي منه أولاد النادي اللي هنا سكيالي منه ده كنا يا أي نلاش كلام ده علمتي كيالي منه إن شاء الله بالله الكريم تعانا وكو قولي سندون إن داو ضيا شرفت له علينا الله يدين حفتيه إن هدي أي إن أنت صالة إن سوقاته وحاد أختين إن مروا بشارة وعدي مروا ملك الشيخ بدري إن هو كلا إلا متكا إن حبسي يضا نباتي وسو قيستي توبية iyo kufsigi iyo jirdilki iyo dhibaatada iyo binnadka iyo basbaas dab lagu shidaa gabdhaha lagu uumiya en aashitada baabuurta lagu xiro baytariyaasha lagu kiciya gabdhaha iyo wiilasha dusha laga shubaa oo en nafta laga qaada en daawadayaal waxaa ka jirta dhibaato ayqa xumo keen karta mid aan bili aadan adduunka wax saa loo gala loo geli إلهي تتكا وحان وغبرينا إنو لباتادة كدل قادو قميسي كقبتو أو عارحان إنو كدل قادو إن إتو بيادن داتكا